asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta walaalada ku xidhan jaranka soomaali network classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo socday koriskeeni network balaska aran chatarkii 15-aad kaga warramaynay qalabada iyo hardware tooliska la adeegsado si shabakada amnigeeda loo sugo. Waxaan kasoo waranaa firewall iyo qalabkii kale loo jiray IDS-ka. Hadoomata waxaan dhiganaa qalab kale la yidhaa IBS, ki hore D baa ku jirta, kana maxay waa kana waa B. Oo waxaa la yidhaahdaa intrusion prevention system baa la yidhaa, ki hore waxaa intrusion detection system. Marka halkaasi D maaha waa khalad, waa prevention way halkaas. Intrusion prevention system weeya. Hadoo qalabkani waxa uu fikrad la fikrad yahay kii hore. Oo IDS-k ayuu la mid yahay, laakiin hal shay buu kaga duwan yahay. Kii hore waxaan sila soo garanay qalabkii loo jiray IDS-ka inuu shaqadiisa kaliya tahay soo wargelin. Uu network administrator soo wargelinayo haddii ay dhibaato waleelo. Laakiin kani laba shaqo isku qabanaya. Waxa isku qabanaya laba shaqo. Koow, halka waxa kaaga muuqata laba shaqo isku qabanaya waa monitoring iyo control. Inuu warbixintiina ku soo wargeliyo oo ku yiraahdo shabakada haddii maka barimka ka soo qaad, halkaasoo kale hacker baa ka soo taagan. Email buu noo soo diray, internetku noo soo mariyay, router-kii buu soo maray, firewall-kii soo soo dhaafay. Inkastoo firewall-kii la soo dhaafay adiga ka soo qadayna soo dhaafay. ABS-kii ayuu imanaya. Soo maarti, horta ABS markuu imaado laba shaqo ABS-kii noo qabanaya. Laba shaqo noo qabanaya waxa koow inuu inaga hadduu network administrator-kii aan ka nahay inuu nu soo wargeliyo oo ilaahdo maxay fariin noocaas oo email oo firewall-ka soo dhaafay oo aniga aan hayaa ee bal network administrator-ka ka soo wargal. Laba midkooda ma dhici. Inaan hadaan shaqadii qabanay waa alxamdulillaah shaqadii IBS-ka intaas oo gufran. Haddii inagu aan ka maqannahay ama uu ina soo gaarsii weyna isaga hawshii hawlgelaya. Halka IDS-ku ka aaminsayeen wargeliyaha. Marka laba shaqo isku qabanaya inuu warbixintiina ina soo wargeliyo shaqadiina uu soo qabto. Meela socota. Haddii inagu qabo weyna aan ka maqan isaga hawlgelay leeyahay maadaama waxa la yiri maadaama weyna toogin mistirki maqay aan shaqadii qabanay dadan email-ka uu ka salaaya. Meela socota. Halka kale uu kaga duwan yahay waa IBS-ka. IBS-ka wuxuu ku xunaa god ka mid ah godadka switch-ka oo switch-ku dhanka kisi xigi. Laakiin qalabka la yiraahdo IBS-ka wuxuu dhaxaynayaa firewall-ki iyo switch-ka ugu dhaxaynaya. Sababtan kugu sheegay wax weeyaan ma dhow IBS-kaaga dhanka ku xiri oo sidii IDS-ka kale uu la dhaqmay. Mana socotaa. Marka IBS-ka wax lagu xulaa firewall-ka iyo switch-ka dhexdooda. Sala faanay. Shaqahan uu ka duwan yahay kuri laba shaqo isku qabanay inuu na soo wargeliyo inaga oo yiraahdo fariin noocaa noocaas oo firewall-ku soo dhaafay firewall-kii dhanka soo martay ayaan hayaa hey. Haddaad maqantii haddaad joogtaan ka hawlgalay idinku network administrator haddaad ka maqantiin miya ana hawlgelaya. Mana socota marka kii hore waa uu ka nidaamsay ama uu ka wanaagsan yahay. Marka badanaa haddii lagu dhaho IBS iyo IDS-keeba shabakadeena loo adeegsanaya ama wax laga wadiyo waa ina tiri IBS-ka. Sababtoon waxay laba shaqo isku qabanaya. Laba shaqo isku qabanaya maxay waa monitoris inuu shabakadeena ka warhayo oo wixii warbixin oo ina soo gaarsiiyo ee xun ee isaguna hawlgalkii uu qabto. Waxaan ku imaadaa haddaan qaxitaankiisa akhrino horta waan sheegay waxa loo isaga waa intrusion prevention system waa qalab ahaan buu ku imaadaa ama isaga software ahaan ku imaadaa ama isaga qaalad. Intii hore ka IDS-kii buu kala mid yahay. Shaqadiisuna waa labada shaqa monitoris iyo control. Shabakadeena buu control kana warhayn doonaa haddii ay haddii shabakadeena soo gala malicious activity fariimo aan la rabin ama haddii siyaasad iyo kale shabakada siyaasad bay leedahay wala jibiyo kale muuqaal ahaan la saaso weeyaan. Waxaa asaga lagu tusaaleeyaa qalabkan le IBS-ka waxaa lagu tusaaleeyaa AIL kale oo beer ku ilaalinaya. Halka kii hore IDS-ka ku IDS-ka uu dhigmayay ama uu tusaalaha ay bilaailka ah. Haddoo kale ilkaale haddii beer ku tiray ilaa laba shaqo isku qabanay. Koow shaqada ku waxaadii beertii loo soo dhacay inuu ku soo wargeliyo oo qayliyo. Soomaa haddii shaqada kale uu qabanayaana waa maxay? Shaqada kale uu qabanayaana waxa weeyaan haddii aad ka maqan tahay ama intaana soo gaadhinba isaga hawlgalayo ilkihiisii dee ayuu dadka ku qaniinay. Deetana ilkihiisii markuu qaniinay iyagu way baxsan. Waa war soo gelin iyo inuu qaniinaba labada shaqo isku qabanaya. Qalabkani wuxuu ku yimaadaa saddex siis aanu sheegnay isagoo hardware wada arki karaysa oo waa sidan isagoo software-na wada arki karaysa oo waa barnaamijyo software ayaa jira oo sidan oo kale u dhaqma isagoo card-na wada arki karaysa oo waa kan ama firewall-kaaga geli ama router-kaaga geli taana shaqada ayuu qaban doonaa. Marka intaasan ku soo koobinay fiidiyowga asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.